budlayna waa tii isugu yimaashay lagu wada heshiiyay Soomaaliyana soo ka hadimaysaa Soomaaliland waladina dhalinyaradii waxba horuma haysaan Soomaaliya ka hadimaysaa Soomaaliland marna ba ka hadimaysaa dagaal iyo dood iyo wax kastaba inay ku soo qabataa doonaysaa sababtii baynu noqonay milix macaan oo meesha isdiibtay waxna meel dhiganay ila maantana kama inaan tababashayso wax koonfur inaga yaallo aynu ugu kacnaana ma jiraan tuhunkan la isku tuhmayaana waa beeno reerka lagu tuhmayaa maanta koonfur ma leeno halkaa dabada ku haysaa ma jirto laakiin sidii laynoo qaban lahaa waa la wadaa iskumana xidhnin ama dagaal baa laynagu qabanayaa ama innaga gudaheenna inta la kala fardhiyo la burburiyo yaa laynagu qabanayaa wixii dhalinyaro ahaana tagaba xamar bay maanta ka buuxaan wax jabhad loo qorto wax ciidan lagu biiriyo wax shaqo kale la siiyo xarako markay dhalinyaradii weyday halkaasay u yacday taasina waa kelmad buruux marka budlayn maanta hadday dhisanto inaga mashaakil bay inaga soo kaa waxaan ku soo koobaya halkaa waxba inaga ka soo socda Soomaaliyana inaga may hadhina Soomaaliyan way daba socotaa nimcadii halkanay taalla.